هجو واكو حفنية دانيارا اها او كاديسان حريا ها قحوتيق داداب يدالك كينيا غارهان حريا قحوتيق حاجة دير واشان ايطوان دانيارا اها او كاكوبان وليل يو قبدو كوا او كعان بحي عيارستا عيارها هيدها يو داقنك سومالييد غارهان عيار تادان تادا او اهتان او حيسها بدان عيارها داقنك اي اي عانكو كوتا هاي بلشيدة سومالييد سببتاكو حفنية كان ايو هرقليين اي اي دانيارا دو كوشيغين ان اي دونيان ان دانيارا دا قحوتيق كنول او بدانكوز شقالا انها اي كاغا مشغوليان استعمال كمان دوريها يو ان دانيارا دا اي كو كعان فلال واحو دي مايا نولا شودا qaar ka mid ah dhalinyaradan oo aan kula kulmay xarun ay daantada kaga ciyaaraan xirada qaxootiga xaga dheer ayaa iga waramay waxa ku dhaliyay in ay hooshaan bilaabaan iyo sida ay doonayaan in ay dhalinyarada maanduuriyaha kaga wacyigeliyaan aan wanda hay magacay kan ku mibrayn taanaga dhalinyaraan hay qasatan markii qaxootiga isku xaaladisa hadii wax barasho laba wax la qabanaa ma lahan ina dhaqankeygan soo bandhigo ani hibeedii ku jirtaan soo bandhigo wax aan igu jiro haa aniga imaaday in hormar weyn inaan ka sameeyno waan jecelahay intaas in ka badan inaan soo bandhigana waxaan igu jiraa oo hibeeyo hal abuur aan leeyahay hadda dhaantaan dhinna in dhaqan ha ahaato jaaman ha ahaadaan oo saarta waxa jira oo jaamanka iyo kliin iyo dhaqanka jaan marka oo hadda maanta ka jaan markii la dheelay imirkii dhaqan la geelay way kala tahay taas waa xaqiiq because hadda maanta amal aan aato xaafadaas ka fadhido kaleeto hadda dhalinyaradii nin iyo naagbo saa ogtahay oo hadda qaxootiga dadka dhan ba maxay noqdeen dad oo nolosha ka dhacsan marka maanta anaga hadda oo inta group aan sameysano kaleeto aan is dhiirigelino meeshan aan joogno because wixii maskaxda ku soo dhicilaa oo qaldanaa oo maskaxda ka minleed aan ka baxayo ruux maxaa noqone hamile oo meel sare ka sii fikirayo inta ninka badan inaan tagnana waan jeclaan lahayn hay'adaha iyo dadka dhan inay caawiyaan oo meeshan taagan meel ka sare ina geeyaan waan jeclaan lahaa waan gartay waqtigii aad hadda halkan ku soo biirtay oo iyo waqt waqt halka maanta aad joogtaan maxaa farqa u dhexeeya wallahi farqi weyn aan u dhexeeya marka aan intii maanay si gacan loo gadiim ka seen si loo booda ma garanayn laakin hadda iyo waxaan ku noolaa xirada xaga dheer qaxootiga wallahi horta waxa igu dhiirigeliyay aan arkay dad hore u soo dheelayna arkay oo sida hadda dadka dhaanteenayna arkay anoo ay u dhalatay inaan dheelo waa wax walba maskaxda fikradda waaye anoo igu dhalatay inaan dheelo aan ciyaaro weligeeba waan jeclaa inaan dhaantada ku soo biiro aan ciyaaro maxay hadda noloshaada ka bedeshay waa ku soo biirtay waad ciyaartay tiim baad la joogtaa oo weli gabdho leh maasha allah aad aan u faraxsanahay maanta in la dhaho tiim raja ah xag dheer ka aasaasan horta qabiilo badan oo soo dheelna aroos badan oo soo dheelna maanta taasaan ku faraxsanahay in dhaho maxaa dhihi jiray simina dheelayso ama simina maxaa dhihi jiray koob ka ciyaarayso ama simina aroos u ciyaarayso ama sidoo kale simina maanta dhaanta dheelayso inay dhaho maasha allah maanta waan ku faraxsanahay taas waa dhawe magacayga nawaal xasan sheekh carwaal lahaa waxa ay duudhan tiimkan ugu yar wallaahi waxa igu dhaliyay inaan barto waxaa jiro dad badan oo meelaha iska taagan marka aad xaafadaada iska joogto gabadhaan shaqada marka dhameysid cajis fara badan aad qaadaysaa adiga maskaxdaada way isla hadlaysaa soo marka inaa inta waqtigeyga inta badan askaaga dhumiya aad iska jeclaystay dhaantada noloshaada maxay ka bedeshay dhaantada inaad ciyaarto noloshaada maxay ka bedeshay wallaahi wax badan ay ka bedeshay sidoo kale xaafada hadda marka iska joogi jiray cilcilo cajis badan laakiin marka imaada farxad badan aad dareemo iyo bulshadeeda aad ku wanaagsan inaa ku soo biiro haddana maasha allah heerkeedu waa taaganahay inaa qof dhaanta yaqaan aan noqdo oo maanta isleeyahay qof xataa la qaadan karo axmed cabdixakiin aadan oo ah gudoomiyaha kooxfaneedkan dhallinyarada ah ee ka dhisan xerada qaxootiga xaga dheer ayaa sheegay in ujeeddada ugu weyn ee dhallinyaradan ay u aasaaseen ay tahay in dhallinyaradu ay soo bandhigaan hibada uu rabbi ku galaday wuxuuna dhanka kale sheegay in sidoo kale arrinkan ay barbar socotaa inay doonayaan in si guud dhallinyarada ku jira xeryaha qaxootiga dhadhaab ay ka mashquuliyaan adeegsiga daroogada wuxuuna xusay inay muhiim tahay in dhallinyarada ay iskaashadaan sidoo kalena ay soo bandhigaan hibadooda halka ay ku mashquuli lahaayeen waxyaaba aan marka fikrad ahaan waxaa igu dhaliyay dad waxaa jira dhalinyaraha iskuul dhameeyey oo haddana maanta oo micno la'aan iskaga jooga xaafadda waxaa jiro dadka qaar waxaa kaloo ay kaa reebi kartaa muqaadaraad inaad isticmaasho
إن هذا وحيالهن أو معنى درا استرس كي وحاسو كلنا وادس كي كبابيني كرتا وحاكلوا يقول لي إن إنن دانيرا أنت بدل مركي إسكول دميان قاركود إسكي كبيران قاد إني عنان إيه وحيالا إسكي كبيرا قاركود إني جور لو قصبايو أو وحيالا مناسب أهل لكن مركي أن إسكو دي إنن دت إسكو كينو مال أن إسكو كينو إنن وقتي كوبحيو سي إيه وإلوان وحيالا إيه دريمايان وقتي هذا مال علها إيه كوبحناين سياسة يقول لي سي إنن معناها أن هرمركا أنس ما إمان تنو قفر أحسنها إنن هرمركاس جارني أو مال كمل كمل نلاقص وعنا يا فها ديت هاي نجح ليها ديت هاي دابا ديت هاي حي نيرها ديت هاي صدح الحرق أو مال كسر نلاقص وعنا عروسة هاتو حفلة هاتو إن قبيلي وحنا هاتو هذا نوفر أحسنها إمان تنو هرمركاس كسمي Si kastaba ha ahaatee dhalinyarada ku nool xariiqaha qaxootiga dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya oo badankood marka ay dhameeyaan waxbarashada aanin helin fursado shaqo oo ay noloshooda ku maareeyaan ayaa hadda sameeya wax kasta oo suurtagal ka dhigi karo inay helaan waxyaabaha ay naftooda kaga mashquuliyaan inay tahriibaan ama ay isticmaalaan waxyaabaha loo yaqaan muqaadaraadka Aadan Cabdi Cabdullaahi Murtiile warbaahinta Shabeelle xariiqaha dhadhaab